gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee sodma waxa uu ku qaabilay xildhibaan hodan xasan oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka minnesota ee dalka maraykanka gudoomiyaha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey saameynta dalkeenna ka soo gaartay isbeddelka cimilada jawaab celinta hay-adda ay ka bixisay daadadka iyo fataxaadaha elnino ee gobolada dalka ku dhuftay iyo dadaalada ay weli waddo xildhibaan hodan xasan ayaa sheegtay inay hey-adda u samayn doonto u qareemid ama advokate dhinaca diyaasbarada ah si ay hay-adda uga caawiso gurmadka ay waddo kulankan waxaa guddoomiyaha hey-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ku whelinayay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda door axmed cabdi aadan agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdegga ah iyo mas-uuliyiin kale maxamuud soo faysan shabeell t v muqdisho